السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ميل كاستو جوجتان وحد كسو دواتان ورك عربسي نيوز قضبدا اد وركيغا خليغان اد كو داوان دونتان وها كميدا كوها هو انتا هو قرك وصارن ان دخدودو دغال كقرخو مدح دقميد نبد لاس انو دو جوغي مغالدا هرغيسا او مانتا ديب او لابتي مغالدا مقدشو اي خارونتا دالكاسي سوماليا dawdiyal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool ayaa waxa soo kala dhex galay shaki weyn waxayna qarka u saaran yihiin inay isku dhacaan kooxaha huwanta ah ayaa si gaar ah shaki uga qaaday ciidamada cilib kamid ah beesha bariga gobolka Sool kuwaas oo huwanta kamid ah huwanta ayaa si gaar ah isha ugu haya maleeshiyaadka beesha Hagar waxana la arkaa in aanay daacad ka ahayn dagaalku waa ay u xaglinayaan dhinaca dawladda Soomaaliland kala shakigan ayaa yimid kadib markay xildhibaan kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo magaciisu yahay Nuruddin Axmed Dayb oo hore ugu biiray uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa xildhibaanka oo hore loo baahiyay isagoo hubaysan isla markaana la socda gaadiidka dagaalka ee kooxaha huwanta ah ayaa la sheegay markii uu Hargeysa ku soo laabtay uu kulamo la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo laamaha amaanka ee Soomaaliland waxaanu ugu xog waramay huwanta kooxaha ay ka kooban tahay kooxaha huwanta ah oo ka cadhooday dib u noqoshada xildhibaankaasi ayaa keentay in telefoonada uga soo hanjabaan iyagoo u sheegaya inay dili doonaan laamaha amaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hore beesha caalamka ula wadaagtay cadeymo la xidhiidha halka ay ka soo kala jeedaan argagixisada ku soo duushay gobolka Sool cadeymahan uu xildhibaanku la wadaagay diblomaasiyiinta beesha caalamku waxay sii xoojinaysaa xoogii ay hore u hayeen beesha caalamku magaalada Hargeysa waxaa ka dhoofay wafdi madax dhaqameed ah oo ka socda magaalada Muqdisho wafdigan oo ka socday beelaha dega gobolka Banaadir iyo Koonfurta Soomaaliya ayaa muddo bil ka badan Hargeysa u joogay xal u helidda colaadda Laascaanood isla markaana 13kii bishan la kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxayna maanta ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka intii aanay dhoofin ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland la qaadatay xalka nabadeed ee ay dalka u yimaadeen waxaanu yiri ilaaha mahadle nawaafajiyay inaan halkaan soo nimaado kadibna waxaanu mahad celinaynaa salaadinta Soomaaliland oo runtii ah salaadin qaali ah oo muddo badan ay ku qaadatay maalintii soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta airport-ka joogniina dhaweeynaayaan inina garab taagnaayeen waxaan leenahay waxa tiin ergada ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad aan ilaahay ka baryaynaa in uu ilaahay nawaafajiyo wadada saxda ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweynahooda golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliland qaybahooda kala duwan waxaan u rajaynaynaa horumar waxyaabihii aan la kulanay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo quseyso waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheer oo soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaaga iyo in ummadda yani waxa dhex yaala Ilaahay ka maartay oo ka bixiyo oo bogooda burcad soo mariyo kulna waxaan soo dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali ummad Soomaaliyeed ka mid ah meel kastuu joogaba in nabad iyo wanaag laga shaqeeyo taasi adduunyo aakhiraba dadka anfacaysa waxaan rajaynaynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadaayo qof walba uu wanaag ka shaqeey ama siyaasi ahow ama dhaqan ahow ama culimo ahow ama bulshada qeybaha kala duwan ahow waxaad ama ciidan ahow waxaad tahay nabad ka shaqee nabadaas qof walba wuxuu tara cid colaad maaragtay wax ku tiraysa ma jirto ka hore waa waxaanu qabnaa inay guul tahay walaalada iyo noo yimi oo ergaa oo ergaa islaameed ah oo doonayay arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen una soo dhaweynay
ergadan runtii muddo dheer ayay halkan joogtay hawsha ay u joogeyna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawsha dhacday uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen aad bay runtii ugu dheeraatay ku daaleen waan uga mahadnaqaynaa oo uga ducaynaynaa welina wax dhammaaday ma jiraan way ku sii jiraan ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah waxaan marka hore idin leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro arri loo baxo oo laga hawlgalo waxa ugu weyn erga nabadeed baa ugu weyn madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni ayaa ku eedeeyey hogaamiyihii hore ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo joseph kabila inuu gabaad siiyey maleeshiyaadka daacish una ogolaaday in ay ka faa'iidaystaan macdanta iyo alwaaxda ayna dhaqaalaha ay ka helaan u adeegsadaan inay ku dhisaan awooddooda jabhad hore fadhigeedu ahaa uganda oo la odhan jiray alliant democratic forest ldf oo baayaco la gashay daacish 2019 ayaa muddo sannada ah ka howlgalaysay kaymaha dalka dariska ah ee congo iyada oo fulinaysa dilal ka dhanaa ciidamada ammaanka iyo shacabka bishii tagtay dagaalyahanada kooxda ayaa usoo gudbay xuduudda uganda waxayna weerareen iskuul iyaga oo xasuuqay 24 qof oo ay badankoodu ahaayeen caruur qaarkood ayaa nolosha lagu gubay museveni ayaa weerarka ku soo hadal qaaday khudbad uu jeediyey khamiistii wuxuuna sheegay in a d f ay awood u yeelatay inay isballaadhiso oo saldhigyo ay ka samaysato bariga congo xilligii dowladdii kabila dowladda uganda oo mudane kabila oo ay taageerayaan jilayaal gobolka iyo dibadda ah ayaa deganaashiyo bilaash ah ku siiyey waqooyiga kifu iyo ituru ayuu yidhi museveni oo tixraacaya gobollo ka mid a congo waxay qodayeen macdanta iibinayeen alwaaxda guranayeen midhaha qaxwada ururinayeen cashuurta lacag baadax ka qaadanayeen dadka iyo wixii la mid ah si tartiiba ay u korayeen iyaga oo lacag haysta kabiila ayaa ahaa madaxweynihii konga 2019 sannadihii 2022 uganda oo fasax ka haysata hogaamiyaha congo felix tshisekedi ayaa howlgal milatari la bilowday ciidamada congo si layskugu dayo in laga adkaado maleeshiyaadkani howlgalkan ayaa uu yidhi museveni wuxuu si guul leh u burburiyey inta badan xeryihii a d f islamarkaana mucaaridka ayaa u kala jabay kooxo yaryar oo ay adag tahay in la qabto kuwaas oo si dhuumashaah ku soo gala uganda kana fuliya weeraro ka dhana shacabka si deg deg ah ayaan u wiiqnay awooddooda waxaana hadda ay u qaxeen meel ka baxsan xadka ay noogu soo dhuuman karaan ayuu yidhi si kastaba khubarada qaramada midoobe ayaa sheegtay bishii tagtay in a d f ay ballaadhinayso howlgalladeeda koonga iyadoo maalgelin ka heshay daacish inkasta uu socdo howlgal ka dhan ah oo ay wadaan ciidamada uganda iyo congo daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareedintan warkan warkaciga kulmi doono waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu